مركب دقال اللي قل لي هو دنك هولان وإساري هين عيدا مدى مدوغ يروبا ياساكا ورويدي هورا كسوح اللي دكدا عالمي قاه إبربرا كاسيو تدد حيرتان كيسا كدن بيسي كوران أي لقا دان أيين وسيرو يسراكيل كسوح تي حكومة دا سومالي لان مركب كان مركب وكسوح اللي يستمركان وليق أسو ساري دكدا عالمي قاه إبربرا وحافولي كنقيب غالي شركة دا عاي قدها مركب كاسي وزير راك ترسان حكومة دا سومالي لان سيدا وزيرك وسارة دا عدالة دا تليها قودة عيدا كيلا لدى حباها سومالي لان كدوميها محكبة دا سارة gudoomiyaha gobolka saaxil duqa magaalada barbara iyo sidoo kale saraakiilka socotay ciidamada ilaalada xeebaha iyo jaamacadda culumta badde ee barbara iyo sidoo kale gudoomiyaha la dagaalanka burcadbadeed ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaasi uu muddo saacad ka socday gudaha markabkaasi ayaa markii uu soo dhamaaday waxa saxaafadda la hadlay masuuliyiintaasi wasiir dowladaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed muuse diiriye ayaa waxa uu sheegay kulankaasi lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada badaha Soomaaliland iyo guud ahaanba gacan ka arabta waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada waxaan soo qabsanayna waa sheegney waxaad nala qabateen waa sheegney waxa aan muxuu halka aan ku soo muxuu ka soo jeedinay iyo waxa idinku soo bandhigteen inta waxaan filayaa inaanu midheega sida ugu dhaqsaha badan aan arki doono aad iyo aad u mahadsantiin runtii anagana xeer qal naga sugeeyay hawlahan naga sugeeyo sida ugu dhaqsaha badan ayaan muxuu ahaa u hirgelin doonaa aad u mahadsantiin gacantina u baahan waxay isaguna sidoo kale halkaasii ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Xirse waxaana uu sheegay in hay'adda UCAP Master iyo sidoo kale ciidamada midowga Yurub ay toobar siiyaan ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo si weyn ugu mahadnaqay ku faraxsanahay in aanu la qaadanay tababar ciidanka iyo ciidanka ilaalada xeebaha ay la qaateen ciidamada UNAFOR tababar ah sida dadka loo badbaadiyo barigii hore waxa lagu gali jiray dooyo iyo markabka laakiin hadda waxa lagu galay tababarkan dooyo markab iyo helicopter kuwaasoo intuba ay doonayeen in ay qabanayeen maxaan ku raadahay badbaadinta dadka waxa kale oo ay tababarka ku siiyeen ciidanka raadarada aanu hadda cusub aanu rakibanay ay tababar ku siiyeen oo anfici doona ilaalinta xeebta waxay isaguna si weyn u soo dhaweeyay kulanka ka dhacay gudaha markabkaasi gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed maanta ay bisha tahay afar halka waxaa ka furmay aqoon iswaydaarsi kaasoo ahaa shuruucda badda iyo aqoon kororsi ciidamada badda iyo sidii badaa looga faa'iidaysan lahaa ciidamada militariga ee badda ee soomaaliland maanta waad arkaysaan maanta waxaan u malaynayaa inuu qowsigii kuurkana soo saaray waxa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyay saraakiil ka tirsan ciidamada midowga Yurub taliyaha hawlgelinta ee ciidankaasi Mr. Lucas ayaa isaguna sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in markabkoodu uu soo taago dekedda caalamiga ah ee Barbara waxaan si weyn ugu mahadnaqay saraakiishii ka qayb qaadanay si toobarkiisa ka lagu qaadanayo markabkaasi iyo kulankii dhexmaray masuuliyiinta waxaan u ballan qaaday inay halkaasi ay ka sii wadi doonaan wada shaqeynta xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale ciidamada midowga Yurub waxaan sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa amniga badaha gaar ahaan Soomaaliland iyo gacanka carabta and I think that berthing in Berbera shows that we are ready for a next step the security is in order we train quite a lot with the Somaliland coast guard gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Aadan Haaji Cali oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi muddada saacadaha socday lagaga hadlayay dambiyada ka dhacay dhinaca badda iyo sidoo kale sidii looga shaqeyn lahaa xoojinta nabadgelyada badaha Soomaaliland iyo guud ahaanba gacanka carabta waxaan si weyn ugu mahadnaqay hay'adda UCAP Master iyo ciidamada midowga Yurub ee saaka ku soo xidhay dekedda magaalada Barbara Yurubiyan ka tirsanay UCAP Master iyo gaar waxa markabkan uu leeyahay holan dadka wale shir marka shirka waxa laga hadlay dambiyada ka dhaca badda iyo coastal guardiska ciidamadeena badda iyo xeerarka la xiriira iyo waliba hay'adaha kale la halmaala sida hay'adaha law enforcement agency-ga booliska iyo security-ga iyo garsoorkii cadaaladdu ay ka mid yihiin marka wuxuu ahaa shir cilmiyeed ama seminar wax loo yaqaano la isku idaarsaday araa inagu waxaynu hayno iyo iyagu waxay keeneen wasiirka cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed faarax adare ayaa si weyn ugu mahadnaqay markabkaasi iyo saraakiisha saarnaa waxaana uu sheegay in xiritaanka markabkaasi uu ka turjumayo nabadgelyada ka jirta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dad cilmiyeed ah lagu falanqeynayo arrimo fara badan si loo horumarin lahaa ciidamada badda aqoontooda shuruucdooda iyadoo dhan walba laga eegay
علمي جوادر سنة كأو كده عي وحنوش رف مانته إن أي سمان لأن ربنا قطعي مركب كيوغو هنا نيدرلاندز على كذا ستيفل قد يجي وين ما توجوه هلكن الشرف ينقطع هاي إن شاء الله تعالى يحق دونانا كويد الحس كيبع مسكو إيماني سالو سعطان هذا الذي لقيت شيء وح هيد بالمركب دبي ما دونا تذكر أجنبي بقى هاي ودك المال قشان هي سقو سدة إن هي مادان وح هيد دولتوس يتابر عيد مننا بدأ أقوم سأه وح هيد استنقلب كي ديار دي بهلكن فريقك كعيسى كرمير بيسمينيين وحاي موقتا إنه قين إنه بحنا هاي ده ما كلاجأ وان كسي إن أنا يقولي خيرات كنا صارن حلك إني نقدنو وحبينا جم حجان إن شاء الله تعالى مركب كنت قالوا اللي قل لي هو ضن كدانش كي كسر حديد كده عالمي جاه ببرساك أي نقول نسمر كي وجو رئيسي أو كسر حديد مركب نوع أنا هي تاني يوم دلقة شوي لكن يستقال بقول يليه سيدتين كي سيدا يشجعن سراكيش عيد